السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل سلوى شانكا أصحابتا أصحابتا ما نحن نيوانا أبليكيشن أد مهمة أبليكيشن كا أول ده تالي أبليكيشن كا كان أبليكيشن كان ممكن محكا عمينا إنا أمبي دا أما تلفون أمبي دا إنو كا رستريت كسمي أما إنو كا حرو محاجر أبليكيشن بدن أو تلفون كا كا عمنا إنا أمبي دا كا عمنا marka waxa ka caawinaa in application yasha uu ka hanibo hadda isticmaalaysa mobile la taa hadda isticmaalaysa inuu mbdaad u yare amal marka application ga marka soo saartay google soo saartay dangal play store ka wax yar kale waxa ku jira qadka dhinaca play store mar dhaw la soo geliyay marka haddana 1 million ruux ayaa soo dejistay aragtina maan 1 million ayaa soo dejistay marka way ku tragaren control iyo monitor data usage ka amal xaal gudii ku sameeyneysa tan ku sii dheerna maxaa waxay ku tusaysa wifi network location kaada ku jiro mid ku dhaw amal ay ku sheegaysa marka aan galno xaalada trace iyo ka faa'iideeso iyo sida u xiri karto dataga marka open dhaysa marka openado waxa ku dhufanaysa meeshan kor ku dhufanaysa meeshan ku qoran data saver off meeshan ku qoran ku dhufanaysa dagaana ka sina data saver active baa noqoto ta kor hadaan fiirno meeshan qufulka arkaysiin meeshan qufulka arkaysiin on way marka waxay kala ku tusisaa midka u badan oo ka cunay mb-da ana hadda marka fiirno maxaa u badan YouTube high 559.301 MB today kale inta ay cuntay xaal badan ay ku hajinaysaa marka ku tusaysa mid u badan oo ka cunay application MB-da marka ku dhufanno meeshan kala hoos marka ku dhufanno ay ku tusaysa xaal badan marka mid kaarta daartina iska xirto Berlin amal dhaga ka seenaysa meeshan daartina furto meeshan ku dhufanaysa daartina xirta meeshan ku dhufanaysaa midka aarto inaad DR midka aarto application ka inuu data badan cunayo qufulkan ayaa saareysa hadii kale waa ka fureysa daartina marka daartina fiirso marka wireless inuu ku jiro inuu kugu dhow amal area-da location ka daarto inuu ku wireless inuu kugu dhow meeshan ku dhufanaysaa meeshan find wifi ku dhufanaysaa unable ku dhufanaysaa marka inta ay ku caawinaa waa application aad u muhiim ah ani waxa uu jiraa dad badan oo soo dejisteen wax yar ayuu nagu jiraa Play Store-ka oo uu u sameeyo application kan marka ka faa'iideysaa waxaan assalaamu alaykum.